kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada page-ka YouTube-ka caasimada Jannal oo xulidan oo kale warar iyo warbixin kala duwan aad si toos ah uga daawataan haatan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii xugaal qodobadan idin kugu hayno barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona xildhibaan sheegay in hanjabaad joogto uu kala kulmayo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya saddex musharax oo wareega dambe ee doorashada isugu soo hari doona maamulka Koonfur Galbeed haddoo waa kuwe maalintii Soomaaliya Mareykanku ay baratay sida Afrika looga xushmeeyo warbixin xasaasi ah oo murtaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne farmaajo oo weerar afka ku qaaday mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idiin kugu soo gudbin doonaa u diyaar garowga waa markale ee barnaamijka xuquuqal taariikhdan waxay ku beegan tahay 28 bisha November sanadku 2018 ku soo dhawaada barnaamijkaasi oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in hanjabaad joogto ah uu kala kulmayay mudooyinkii ugu dambeeyay xukuumadda Soomaaliya walaa uusan cadayn nooca hanjabaadda loo jeediyay haddana waxa uu sheegay in labadii maalmood ee la soo dhaafay ay soo gaareen ilaa iyo shan fariinood isaga loogu hanjabayo sidoo hadalka u dhigay xildhibaanka ayaa arrimo badan loogu hanjabay ku sheegay in ay tahay arrinta la xiriirta maaliyadda isaga oo sheegay in lagu wargeliyay inuu arrimahaasi faraha kala baxo xilli arrintaas uu ka hadlayay waxa uu yiri dadad joogta ah oo ka imaanaysa dhanka xukuumadda oo la handadayo laga soo bilaabay meediyaha dadka shacabka ah mas-uuliyiinta qaranka waxaa xusid mudan maalmihii hadda ay socdeen arrimahan la xiriira doodaha in ay barbar socdeen handadaado amni iyo tiyaabo kala duwan u soo gaaraya in badan oo ka mid ah hadday noqon lahaydey sida warbixinta shalay ay soo saareen bahda saxaafadda haddii ay noqon lahaydey waxyaabo fara badan oo runtii siyaabo gaar ah inoo soo gaaray arrimahaas waan maqli jiray laakiin weli maanan aamini yacni in ay dhici karto in nin mas-uul qarana inta uu soo istaago ama uu soo waco ama uu soo hor istaago qof mas-uul kale ah ama shacaba ama saxaafad u shaqeeya uu handadi karo laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago inuu warkaas xaqiiqo yahay aniga Cabdullaahi kula hadlay hadda anigu mana ihi qof handadaadaha aad ugu jilacsan laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago inuu yahay runtii dhaqan aad u xun maalmihii lasoo dhaafana fariimo noocaas oo kale ah ayaa aad ii soo gaarayay laakiin waxaan sida ugu habboon oo aan u wajahay waxaan ka qaatay go'aan sharciya inaha ay qusaysaan la wadaagi doona markay ugu yaraato 48 saacadi la soo dhaaf waxa ay soo gaaray shan fariimo oo qaarkood si bareer ah la ila soo hor istaagay qaarkood meelo kale la ii soo marinayay laakiin anigu hadda dadka aadka ugu jirjilicsan handadaadaha kamid ma ahi laakiin waxaan xasuustaa ama aan arkay yacni dad ilamida oo qusatiina ku dhow inay shaqadooda qabsadaan yacni sababo la xiriira arrimaha handadaada dartood 48 saacadi la soo dhaafo kale hadday isoo gaartay ugu yaraan shan fariimood oo kala duwan madaxda ugu sarreysa xukuumadda hadda jirta dhammaan waxay iga imaanayaan fariimahaas dhanka xukuumadda laakiin waxaan la wadaagi doonaa si sharci ah inaha ay qusayso hadalka xildhibaanka ayaa yimid kadib markii dhowaan uu sheegay xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed inay jiraan saxafiyiin dowladdu ay handaday oo kuwa xabsiga ay dhigtay taasina ay tahay wax lagu xumaado waa taa isla wararka xildhibaanada ayaynu ku guda jirnaa ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka caraysan baaqashada kulankii baarlamaanka maalinta labaad ee baaqday ayaa dacwad ka gudbiyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka qoraal ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka ayaa lagu shaaciyay inay ku dacweynayaan baaqashada kulanka baarlamaanka inuu door ku leeyahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Maxamed Cabdalla Cawad qoraalkan ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in arrinta gudoonka baarlamaanka Soomaaliya uu wax ka qabto sida ugu dhaqsiya badan wata dawada qaybihii hore ee barnaamijka xogaal ayaa si toos ah u daawanaysaane lix musharax oo isugu soo haray doorashada Koonfur Galbeed kadib shalay markii musharaxiintii ugu badnayd ay ka tanaasuleen doorashada lix musharax ayaa isugu soo haray doorashada Koonfur Galbeed kadib markii musharaxiin badan ay ka tanaasuleen doorashada madaxweynaha iyago oo wakiishay Mukhtar Roobo oo Cali Abu Mansuur lixda musharax isku soo haray ayaa saddex ka mid a la saadaalinayaa inay ku soo kala hari karaan wareegyada ugu dambeeya doorashada waxaana la hadal hayaa xubno taageero ka helaya dowladdu in ay ka mid yihiin dadka ugu cadcad lixda musharax isku soo haray ayaa kala koo Cabdicasiis Lafta Gareen laba Mukhtar Roobo Cali Abu Mansuur saddex Ibraahin Macalin Nuur afar Xuseen Cismaan Xuseen shan ambaasadoro Siid Axmed iyo lix aadan Saransoor
صدح ذا مشرحة اسكسو هاري كرا ايا كلا عبد عسلاف تقرين مختار رو علي ومنصور اي حسين عثمان حسين وحانا لدي السنكرين اذن سرنصور سنة تاقيرا هايستا اللف تاقرين ايا اه روح سوين لوها ذا ليو انو تاقيرا بحذكي ليدولة دا صوماليا لكن مركان وحا وفرصات كلاها لي مختار رو ومشرحين بدن واي كم ديهين وزيركي مالية دوري وتنازلي هدي آدان سرانسور يا مختار روب يوسو قدبان وريق وقدن بي دور الشدة وحال سادالين يا إن أي اسكوغوشو بكران وريق وقدن بي يوغو أو كسو هرجيدا مشارحين تدورد أي دونسين هوغوليستان لابا مالين كدب دور الشدة أدق يا وحيكد عيسا مقالدة باي دباي حرونتا قبل كباي وحانا كلو لما يا مشارحين تدولد صومالي أي دونسو يوليبا كوا أي معارد كدولد أي وطان waxay qabiyeen barnaamijka inuu soo gaarnay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa markale waxa uu weerar afka ku qaaday mucaaradka dawladdiisa isagoo ku tilmaamay kuwa qarka u saaran waali Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ku sifeeyay xubnaha aragtida ahaan ka soo horjeeda dawladdiisa siyaasiyiin xanaaqsan isagoo ku eedeeyay inay doonayaan inay kala qaybiyaan shacabka Soomaaliyeed sidoo uu hadalka u dhigay xilli arintaas uu ka hadlayna waxa uu yiri hadii uu wada qaybiyaa awoodda لكن أنا مش هيك نقول كاس سياسيين تعريسا وأخير ولا مالي أيام أخرى وحي وليني إلى هنا قلت وقفوش متأمل طيب قصر هذا هذا شو نقول هذا وحي إلى هنا فأنا خدمان سيسكي لا لكن أول شيء وأول ما قاعد بهجم يا ناطري هاي الروح أكانت لقاء عصابة أكان إلى أن أروح أما الذي ومدى قرد ما تجي أروح على الروح ذكي جمعها هاي رفتي وواقع تجي يجب أن يمشي يا روح إليه مرد أبو أطول نظيفة ولا أنا أروح بحلم ولا أنا أصير يجب حلوين مايا يا لسين تقارب وحضا أنت قارب سين دور سوماليا ذلك هزيم جيل كرامر ذلك هزيم جيل كرامر هدي جيب ريسوس حق لالا أدوه شخير إما وبعوة عسنة شخير إما وحارات في جفو قارب وأمانه يمضبوا هينا وشطوة عسنة هينا ومحارات في جفو قارب كل ذلك عم بالحنجر ويقرر إلى ما هيضد هفن وترسبارس لها ونظيفة ونظيفة كيما هو في عندي وحوان الموضوع بعدما نقول إلى ما هو خطأ ضدك به ضدك شكي بيناية أما ضدك شعب الصومالية كتقول لك كتاراية يعني مرينات ومحكرمة حلاقي ما كبطي waa markii 20 iyo markii la doortay bishii February uu sidaan u kale madaxweynuhu erayo kulul oo ugu geysanayay mucaaradka siyaasiinta ka hor soo horjeeda dawladdiisa isagoo sidoo kale tan weerar afka ah ku qaaday horantii sanadkan 2018 watadaawada waxaan soo garnaa qodobka ugu dambeeyay ee barnaamijka xogaal sanadka 1991 ayaa kooxubaysan Soomaaliya waxa ay ku afgambiyeen Maxamed Siyaad Barre waxa qirxay dagaal sokeeyay ee horseeday gaajo ba'an ugu yaraan waxa la dilay 300 oo kun 1992 golaha amniga qaramada midoobina waxay sameeyeen hawlgal ujeedkiisu ahaa sidii cunqabateyn loo saari lahaa jamhuuriyadda Soomaaliya haseeshe maalmihii ugu horeeyay ee kulanyada gargaarka ah waxay bilaabeen in ay la kulmaan caqabado uga imaanaya dagaalyahanno hubaysan oo maxalliga ahaa cunaqabateynta kaliya waxaa lagu gudbin karay in lacag la siiyo Malaysia taasii waxaa dheer cunaqabateyn xitaa ma gaari jirin dadka baahan qaramada midoobay waxay go'aansatay in la sameeyo ciidamo nabad ilaalin ah oo ay ka mid yihiin 20 dal oo Mareykanka ku jiro hase yeeshee faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya caalamka waxa ay mujtamaa kala kulmeen dagaal uu hoggaaminayay madaxii isbaysiga qaranka Soomaaliya
أمبا إس إن إيه جنرال محمد فارح عيديد كاسي ودقال إعلامي xilliga nabadgelyaasha ay doonayeen inay gudaha u galaan Soomaaliya dagaalka u dhaxeeyay qaramada midoobay iyo kooxaha hoobaysan ayaa waxa uu bilowday markii la qabsaday radio NSA taasi oo ciidamada nabadgelinta UN ay ku sheegeen inay kicin jirtay dadka isla markaasina ciidamada nabadgelinta ay markaasii gaarsiiyeen khasaaro markii ugu horeysa waxa weerar qorsheysan lagu dilay 24 askari oo Pakistani ah isla markaasina weerar lagu qaaday dhowr kooxood oo nabadgelyaal ah iyagu oo ka jawaabayay ciidamada cirka ee Mareykanka waxay duqeymo u geysteen xarumaha kooxaha beesan ugu burburiyay iyo xarunta isbaysiga qaranka ee Soomaaliya iyo raadii guriga Aydid intaas ayaan daawada ku soo gabagabeynayna barnaamijkii xugwaal haddii aad ku cusubtahay fadlan subscribe saar page-kana YouTube-ka Caasimada Channel si wararkeena iyo barnaamijyada dambe aad ula socotaan insha Allah.